ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan halkan waa channelka dabagalka wararka 22 bisha shanaad sanadka 2023 qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa kamid ah kiis culus oo lugaha la soo galay gabar uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii si foolxun loola dhaqmay safiirkii Soomaaliya u joogay Sacuudiga kaasoo ugu dambeyn iscasilay iyadoo loo diiday in madaxweynaha uu la kulmo sidoo kale booskiisa shirka jaamacadda Carabta lagu bedelay gabar uu dhalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar qarsoodi oo degdeg ku tagay dalka Imaaraadka Carabta ujeedka safarkaas xoog waran ku aadan warkeen ayaad kaga bogan doontaan faahfaahin kala duwan oo ka soo baxaya ciidamo ka tirsan kuwa police military oo ku cusub magaalada Muqdisho oo lagu laayay qarax ka dhacay Muqdisho ra'iisul wasaare Xamza oo Muqdisho ka dhoofay halka ayuu ku sii jeedaa taliye ciidan oo lagu dilay Garowe iyo xiisada doorashada oo waji kala yeelatay xukun maanta lagu riday askartii ka dambeysay weerarkii gudoomiyaha degmada Yaaqshiid iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo Somaliland ku eedeysay in xasuuq ay ka geysatay Laascaanood intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka channelka dabagalka wararka aad ku cusub tahay channelkan kusoo biiro subscribe san muuqaalka lagsar share gareeyo la wadaag saaxiibada aad ku maasan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey channelkan haatan warkii oo fidsan safiirkii Soomaaliya u joogay Sacuudiga ayaa iscasilay iyadoo kiiska arintan uu lugaha la galay gabar uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safiirkii dowladda Soomaaliya u fadhiyay boqortooyada Sacuudi Carabiya ambassador Salim Macu Xaaji ayaa shaaciyay inuu iska casilay xilkii safiirnimo kadib markii loola dhaqmay si ka baxsan anshaxa diblomaasiyadda safiirka waxa uu sheegay in si baalmarsan curfiga diblomaasiyadda caalamka looga reebay inuu ka qayb galo shirkii 32 ee jaamacadda Carabta oo ka dhacay magaalada Jeddah ee wadanka boqortooyada Sacuudiga ambassador Salim ayaa ku eedeeyay madaxa habmaamuuska madaxweynaha Hinda Culusow in si xun ay ula dhaqantay ayna u geysatay aflagaado waxaanu xusay in arintaas uu gudbiyay wasiirka arrimaha dibadda balse uu ka gaabsaday wax ka qabashada xadgudubka Hinda ay kula dhaqantay waxaa sidoo kale safiirka sheegay in loo diiday la kulanka iyo aragtida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu xusay in dad kale loo ogolaanayay in madaxweynaha ay u galaan ayna si caadi ah u arkayeen balse isaga laga hor istaagay xogan lagu kalsoon yahay on helna ayaa sheegaya in booskii safiirka ee ka qaybgalka shirkii Sacuudiga lagu bedelay gabar uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kamid ah xogeynadiisa gaarka waxaana kaarkii safiirka shirka uu kaga qayb gali lahaa la siiyay gabadha madaxweynaha wixii kale ee xoga ah iyo macluumaad ku soo kordha arintan adoo la yiraahdo wararkeena xiga ayaad kaga bogan doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safar aan hore loo sii shaacin waxa uu ku aaday dalka isu tagay Imaaraadka Carabta safarkan oo ah mid qarsoodiya oo si rasmi loo shaacin ayaa waxa uu imaanaya maalmo kadib markii madaxweynaha booqasho rasmi uu ku tagay dalka Qatar halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyay safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Imaaraadka Carabta ayaa noqonaya safarkiisii afraad ee madaxweynaha uu ku tago dalkaas muddo sanad ah oo xafiiska joogo tan iyo markii dib loo doortay 15kii May sanadkii 2022 safarkan ayaa imaanaya xilli labada dal uu ka dhaxeeyo xiriir wanaagsan isla markaana ay gaareen heshiis military oo dowladda federaalka Soomaaliya ka saacidaya la dagaalanka shabaab iyo qorshaheeda xasilinta caasimadda madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa dhawaan qiray in Imaaraadka uu Soomaaliya soo garab istaagay xilli ay aad ugu baahnayd ayna tahay in sida ugu haboon looga faa'iideysto fursadda uu siiyay dalkeena iyo kuwa kale ay caalamka la garab taagan yihiin iskaashiga cusub ee Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu dowladda federaalka ka caawin doonaa inay abuurto ciidamo ku filan si ay si buuxda uga wareegto howlgallada amniga ee ADMIS si waafaqsan aragtida dowladda ee amniga Soomaaliya ayaa rabta inay dhameystirto diyaarinta ciidan ku dhow 15,000 oo askari sanadkan ku jirno ee 2023
sidoo kale hore uu shaaciyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba isku haynta Qatar iyo Imaaraadka Carabta waa tijaabo gaar ah xilligan, waxaana isha lagu wada hayaa qaabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wada hanan karo cilaaqaadka Dooxa iyo Dubai. dhanka kale warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxyo maanta siyaabo kala duwan kaga dhacay degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir, kuwaas oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso meelaha fogna laga hago. qaraxa koobaad waxa uu ka dhacay degmada Daynile, waxaana lagu soo waramayaa in la beegsaday gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa boolis militaro xilli ay marayeen laamiga dheer ee degmada Daynile, gaar ahaan halka loo yaqaano Ceel Ifisa. gaariga la qarxiyay oo ahaa nooca Soomaalida ay u taqaan qooqan ayaa waxa soo gaaray burbur, waxaana sidoo kale dhimasho iyo dhaawac noqday askartii la socotay. dad goob joogayaal ah ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in qaraxan ay ku nafwaayeen 5 askari, sidoo kalena ay jiraan ciidan kale oo dhaawacyo daran uu ka soo gaaray weerarka. sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo dhaawacyada iyo meydadka ka soo qaada halkaas, iyadoo dhaawacyada la geeyay qaar ka mid ah isbitaalada Xamar. waa qaraxii labaad ee magaalada Muqdisho lagula beegsanayo ciidanka cusub ee boolis militare tan iyo markii lagu wareejiyay amniga caasimadda, waxaana ay toddobaadkii hore markii Cabdibile ay leeyihiin lagu qarxiyay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. dhanka kale qarax labaad ayaa lagu soo waramayaa inay fashiliyeen ciidamada ammaanka, kaasoo ay ku qarxiyeen gudaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. taliska booliska gobolka Banaadir ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu shaaca kaga qaaday inay ka hortageen qaraxa isla markaana uusan geysan wax khasaare ah. muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa caasimadda ka socday howlgallo ballaaran oo amni xaqiijina, kuwaasoo lagu fashiliyay weeraro laguna qabtay hub loo waday al-shabaab. dhinaca kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamza Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar. ra'iisul wasaaraha ayaa halkaas kaga qayb galaya shir madaxeed looga hadlayo isku dubaridka ganacsiga gaarka loo leeyahay si ay door uga qaataan dadaalada wax looga qabanayo saameynta isbeddelka cimilada. kulankan oo ah midka sanadlaha ee Bangiga Horumarinta Afrika ee sidoo kale madaxda waxay kaga doodi doontaa caqabadaha haysta dhaqaalaha adduunka iyo doorka bangiyada horumarinta ee caalamiga. safarkan ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu dalka ka maqan yahay, isla markaana safar qarsoodi ah uu ku tagay dalka Imaaraadka Carabta. magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar waxaa hore ugu sugnaa wasiirka maaliyadda Soomaaliya Dr. Cilmi Maxamuud Nuur, kadib markii halkaas uu ka qayb galay shir gaar ah oo isugu yimaadeen wasiirada maaliyadda iyo madaxda bangiyada dawliga ee dalalka Bariga Afrika oo ay Soomaaliya xubin muhiim ka tahay. kulankaas waxaa looga hadlay arrimaha horumarinta dhaqaalaha dalalka Bariga Afrika iyo sidii loogu gudbi lahaa caqabadaha ku horgudban dhaqaalaha. shirkan ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay sidii dal walba uu maalgelin u gaara uga heli lahaa Bangiga Horumarinta Afrika. si kastaba dhawaan waxaa si rasmi ah uga furmi doona magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar shirka sanadlaha ee Bangiga Horumarinta Afrika iyo shir madaxeed looga hadlayo isku dubaridka ganacsiga gaarka loo leeyahay. dacwada kale taliye ciidan ayaa lagu dilay Garowe iyadoo xiisada doorashada ay waji kala yeelatay. faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaya dil magaalada Garowe loogu geystay taliye ciidan iyadoo dilkiisa uu ka soo baxayo warar kala duwan. sargaalka la dilay ayaa ahaa Xidigle Xayle Carabey Xiirey, waxaana hore u soo noqday taliye ku-xigeenka ciidanka ilaaliya garoonka diyaaradaha General Hamaan ee magaalada Garowe, waxaana la sheegay inuu ku geeriyooday tacshiirad ay fureen ciidan ilaaliya siyaasiyiinta diidan doorashada Puntland. meydka marxuumka ayaa la geliyay talaaga taalay isbitaalka weyn ee magaalada, halkaas oo horey ay ugu sii jireen 2 askari oo toddobaadkii hore u geeriyootay kiiskan oo kale, waxaana in la aaso meydadkan diiday eheladooda. caasimadda Puntland waxaa ka jirta xiisad kacsanaan ah iyadoo marba marka ka dambaysa ay waji hor la sii yeelanayso xiisada salka ku haysa muranka doorashada golayaasha deegaanka ee maamulkaas ee loo madalsan yahay 25 bishan. si kastaba ciidamo maleeshiyada oo ka amar qaata mucaaradka ayaa ku sugan duleedka bari ee magaalada Garowe, iyagoo isbaaro u dhigtay in sanadiiqda doorashada lagu gudbiyo magaalada Garowe si loo gaarsiiyo degmooyinka kale ee gobolka Nugaal.
madaxweyne Saciid Deni waxa uu ku adkeysanaya qabsoomida doorashada iyadoo saraakiisha ciidankiisu uu faray in amniga goobaha codbixinta ay gacan bira ku qabtaan. dhanka kalena xukun ayaa lagu riday askar ka dambeysay weerarkii gudoomiyaha degmada Yaaqshiid. maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukunno kala duwan ku riday askartii ka dambeysay weerarkii isgoyska Siinaa ee magaalada Muqdisho lagula beegsaday gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Saleebaan Maxamuud Fargax 27 bishii Febraayo ee sanadkan. weerarkaas waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray askar ka mid ahayd ilaalada gudoomiyaha degmada Yaaqshiid oo isna dhaawacmay dad shacab ah oo isgoyska ku sugnaa. askariga koobaad oo lagu magacaabo Cabdiqaadir Xasan Cabdulle Sheelaro ayaa lagu xukumay dil toogasho isagoo loo haysto in qoray baasuuka ah uu ku dilay 6 ruux oo ka mid ahaayeen Ilhaan Cabdi Jamaal Maki oo ahayd hooyo uur 2 bilood leh, Cabdullaahi Cabdi Maxamuud oo ahaa darawal gaari, Ilyas Axmed Nuur, Ayuub Daawud Xuseen, Cabdiqaadir Maxamed Xuseen iyo Isaaq Xuseen Maxamuud oo ahaa darawaliinta ku shaqeysta mootooyinka bajaajta. أحمد ميرع عثمان فيدو، محمود عبد محمد، عبد الله عثمان إساق إبراهيم، الله يستيني دلين عبد الله محمود هوبلي، طاهر حسين أحمد دولي، أو كتر سنة عيد مدى إلى لدى قدوميها دقمة ياقشيد، إيجو إسليبي وحلقو حكومي دلتوغ شعب. أيان الله محمد ديريا ورسمة سيد علي عبد الله أبشر الله يستو عين مد أوردي حبضي وجوه الرئيسي مدنا وإسكودي مرين هبابنت كرسورك أيان لقو حكومي من 5 سنة وحبس عيدنا. محكمة ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sidoo kale min 3 sano oo xabsi ciidan ku riday Cabdikariin Shaafici Ismaan, Cabdullaahi Cali Isxaaq, Cabdikariin Maxamed Siyaad, Cabdullaahi Xirsi Geedi, Maxamed Cali Cabdullaahi oo lagu helay falal ay ka mid yihiin handadaad, amar diidda ciidan iyo inay u dhaqmeen sida maleeshiyada oo kale. ugu dambeyn maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sii deysay Axmed Cali Axmed Maxamuud Macalinka oo wax dambiya lagu waayay sida warbaahintu uu sheegay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute. ugu dambeyn dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Somaliland ku eedeysay in xasuuq ay ka geysatay Laascaanood. wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif oo booqday magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo SSC Qaatumo. wasiir Jaamac ayaa si weyn u dhaleelay Somaliland waxaana uu ku eedeeyay in xasuuq ba'an ay ka geysatay gudaha magaaladaas oo xarun u ah gobolka Sool. sidoo kale waxa uu tilmaamay in magaalada la burburiyay gaar ahaan guryo, goobo ganacsi, kuwa caafimaad iyo masaajidada kadib duqeymo lagu garaacay magaaladaasi. waxa kale oo intaas ku daray in dagaalkan uu ka duwan yahay kana dhib badan yahay dagaaladii hore kaga dhacay wadanka, waxaanu ku baaqay in la qaado tallaabo degdeg ah oo looga hortagayo colaadaas laguna garab istaagayo reer Laascaanood. wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda waxa uu dagaalka ay wada Somaliland ku sifeeyay mid ay kaga soo horjeedo qarannimada Soomaaliya. waxa uu rajo xumo ka muujiyay ku guuleysiga in wadahadal lagu dhameeyo colaadda Laascaanood oo dhowr bilood ka taagan gudaha magaaladaasi. gudaha saaxiibayaal waa nageynta warka channelka dabagalka wararka aad ku cusubtahay channelkan ku soo biro subscribe sar muuqaalka like sar share gareeyo la wadaag saaxiibada ad ku maasan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga intaan ku kulmi doono nabadgelyo.